asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xihan janalkeena. waxay dad fara badan aaminsan yihiin in guriga dhexdiisa lagu arko quraanshooyin fara badan in ay sabab u tahay sixir ama xasad ama bani'aadamka ishooda. haddaba waxaan muuqaalkan gudihiisa ku baran doonnaa sababta dhabta ah ee keenaysa in quraansho fara badan lagu dhex arko guriga dhexdiisa. balse ka hor inta aanan bilaabin fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. haddii aad inagu cusub tahayna fadlan sabskraib saaro janalka si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. quraanshooyinku waa caalam uu alle abuuray subxaanahu wa tacaalaa, wuxuuna alle subxaanahu wa tacaalaa ku xusay qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa. wuxuu alle yidhi subxaanahu wa tacaalaa: xataa idaa atow calaa waadi nnaml qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. waxay aayaddani ka warramaysaa markii nebi sulaymaan calayhi salaam iyo ciidankiisu ay safrayeen oo iyagoo safraya ay soo gaareen waadi ama meel ay quraanshooyinku degganaayeen. markaas bay quraansho ka mid ah quraanshooyinkii waxay tidhi: yaa ayuhannamlu dkhuluu masaakinakum, war quraanshooyinkooy gala guryihiinna oo yaysan idin halaagin oo yaysan idinkugu istaagin sulaymaan iyo ciidankiisa iyagoon ogayn. waxay dad fara badan aaminsan yihiin in ku soo badashada quraanshadu ay ku soo badato guriga dhexdiisa uu sabab u yahay sixirka ama xasadka. balse waxay culimmadu caddeeyeen in quraansho lagu arko guriga dhexdiisa in aysan wax xiriir ah la lahayn sixirka iyo xasadka midna. balse qofka sidaas aaminsan ama malihiisu uu sidaas u badan yahay waxaa looga baahan yahay inuu isku difaaco adkaaraha iyo inuu qur'aanka ku dhex akhriyo guriga dhexdiisa. sidoo kale waxaa looga baahan yahay inuu salaadaha ku tukado wakhtiyadooda iyo inuu suuratulbaqara ku dhex akhriyo guriga dhexdiisa. rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: iqra'uu suuratulbaqara fa inna akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastatiicuha albatala. wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: akhriya suuratulbaqara maxaa yeelay akhrinteedu waa barako, ka tegiddeeduna waa shallayto, sixirkuna ma karo. wuxuuna alle subxaanahu wa tacaalaa inaga xarrimay quraanshada dilkeeda. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل 4 من الدواب: النملة والنحلة والهدهد والصرد. waxaa ibnu cabbaas radiallahu canhu laga wariyey in uu yidhi wuxuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam inaga reebay in la dilo 4 ka mid ah xayawaanada, kuwaasoo kala ah: 1 quraanshada, 2 shinnida, 3 shimbirka loo yaqaano hudhudka, 4 shimbirka kale ee loo yaqaano suradka. balse waxaa bannaan in la dilo quraanshooyinka dhibaatada u geysta bani'aadamka, ha noqoto mid dhibaato u geysanaysa bani'aadamka jirkiisa ama alaabtiisa. sida asalka ahna waa in aysan bannaanayn quraanshada dilkeeda ilaa laga xaqiijiyo in quraanshadu ay ka mid tahay noocyada dhibaatooyinka geysta. sidoo kale waxaan bannaanayn in la gubo ama in looga takhalluso qaab aanan dil ahayn. sidoo kale in quraansho lagu arko meydka korkiisa ka hor inta uusan dhimanin ama marka uu dhintay kadibba, micnaheedu ma ahan oo kama turjumayso in uu ahaa qof xun ama in uu ahaa qof wanaagsan midna. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: مر بجنازة فأثني عليها خيرا
فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم: وجبت وجبت وجبت. ومر بجنازة فأثني عليها شرا، فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم: وجبت وجبت وجبت. قال عمر: فدا لك أبي وأمي، مر بجنازة فأثني عليها خيرا، فقلت: وجبت وجبت وجبت. ومر بجنازة فأثني عليها شرا، فقلت: وجبت وجبت وجبت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أثنيتم عليه خيرا وجبت له الجنة، ومن أثنيتم عليه شرا وجبت له النار. أنتم شهداء الله في الأرض، أنتم شهداء الله في الأرض، أنتم شهداء الله في الأرض. wuxuu yidhi anas binu maalik allaha ka raalli noqdee: murra bijanaaza, innagoo rasuulka sala allahu calayhi wasalama meel la fadhinna ayaa waxaa la ina soo mariyey janaaso la xambaarsanaa oo lagu waday sariirta meydka. fa uhniya calayha khayra, markaas bay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ka hadleen oo khayr iyo wanaag ku sifeeyeen. faqaala nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wajabat wajabat wajabat. wamurra bijanaazatin fa uhniya calayha shara, kadibna waxaa la ina soo mariyey janaaso kale oo la xambaarsanaa oo lagu waday sariirta meydka. fa uhniya calayha shara, markaas bay saxaabadu ka hadleen oo shar iyo xumaan ku sifeeyeen. faqaala nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaas buu nebigu wuxuu yidhi: wajabat wajabat wajabat, ama way u waajibtay, way u waajibtay oo way u waajibtay. qaala cumar, markaas buu cumar binu khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi: fidan laka abii wa ummii, rasuulkii ilaahayow aabbahayga iyo hooyaday ayaan kuugu furtaye, murra bijanaaza, janaaso ayaa la ina soo mariyey. fa uhniya calayha khayra, markaas baa khayr iyo wanaag lagu ammaanay. faqulta, markaas baad waxaad tidhi: wajabat wajabat wajabat. wamurra bijanaazatin, kadibna waxaa la ina soo mariyey janaaso kale. fa uhniya calayha shara, markaas bay dadkii ka hadleen oo shar iyo xumaan ku sifeeyeen. faqulta, waxaad tidhi: wajabat wajabat wajabat. faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaas buu rasuulku wuxuu yidhi: man ahnaytum calayhi khayra, qofkii aad khayr iyo wanaag ku ammaanteen, wajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. waman ahnaytum calayhi shara, qofkii aad xumaan iyo shar ku sifayseenna, wajabat lahu nnaar, naar ayaa u waajibtay. antum shuhadaa'u llaahi fi lard, idinku waxaad tihiin alle markhaatiyaashiisa oo dhulka ku sugan. antum shuhadaa'u llaahi fi lard, idinku waxaad tihiin alle markhaatiyaashiisa oo dhulka ku sugan. antum shuhadaa'u llaahi fi lard, idinku waxaad tihiin alle markhaatiyaashiisa oo dhulka ku sugan. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.